كوره ولا كوره اوي اوي تارك ملا وحاربتا اينا اوغاتيد شيكادان هلكي كدعيسو موتادان دادكا غودها كوجيرو وجيدودا ايا ربتا اينا اركتيد سيدا لو غراعايو اي وخا اي كيستين اي غوبتا اي كدعداي هلكان وحافد عيمسكا حلاي لبنن او بستولاد اي توريو كو هوبيسن dadkan dhibaato u keenay ayaa lagu qabtay ya qabtay marka baraarug shacab ayaa markan muuqanaya maray nolosha ku qabtaan al shabaab maray ku qabtaan nolosha dad tuuga ah ayaa markan mareysa taasi marka waxay iimaaneysa marku shacabka isku xirnaadaan qof kala dhacaya iyadoo loo jeedana hal mar qofkaas ay garab wada siiyaan xalay sheeko cusub ayaa ka dhacday haafad kamida degmada yaxshi ee gobolka banaadir intaan gudaha u galin oo aan muqaalkan yaraga wajiyadooda iyo noloshooda baan kaaga sheekeynin waxaan rabaa muqaalkan inuu tusaale u noqdo tuugada kale ee habeen kasta xaafadaha ka tirsan Muqdisho dadka dhibaatooyinka ugu haayo muqaalka qabo iyagu ku dhawdo markay arkaan way ku qos qaadan doonaan la wadaag oo share garee wax badan ka ma dhibi doono fariinteena meel fog ay gaari doonta labada nin mid waa 42 jir midna waa 40 jir كان أفر لباتن جيرك مركا أفر لباتن جيرك وحلقو مقعابا محمد أبوكر أحمد وأفر لباتن جير هويدي وحلقو مقعابا سعديو محمود عدو نكان مركا أدو جيدان ونكا ير أدو جيدان نكا لباد مركا سور كيسا وأفر تنجير وطا نكان لباد محمد علي سعودال إن أمبيو وأفر تنجير نكان أوديق أدو جيدان لبادا نين دقمد كاران أي كودشين waxayna dhac ka wadeen degmada yaaqsheed hadda mar hadduu 40 jir tuug noqdo mooto qaato dumarka iyo caruurta iyo dhalinyarada waxa ay wataan uu ka dhacayo halkee laga sugi karaa marka dadkii nabada ka shaqeyn lahaa mootadan aad u jeedaan ayay wateen mootadan aad u jeedaan waa mooto mid ka mid ah habeen kasto dadka lagu dhibaateeyo taargeteedu waxay ahayd M5B540 waa mootada degmooyinka kaaraan hilwa yaqshid habeen kasta dadka dhibaato loogu geysan jiray ee nafta loogu keenay 40 jir tuug ah waa halka uu shaqeysan lahaa waa xoogiis meesha ugu fiicnaa laakiin wuxuu door biday inuu dadka dhaco dadka dhibaateeyo maalin kamidana sidaan u kala loo qabto bulshada ayaa isku soo baxday marka nolosha ayay ku qabatay iyadoo aan hal askari la joogin هذا هو شعبك ما أهن بوليس سردون درعا وحاقبت أوكلية شعبك دقنا دق ماذا يخشد قال أهن حافظ عيمسك تاني وحي فرين ونقون إيسا توقو ذاك لي إيه دباته ذا أوكيستو شعبك كودقن قبل كا هبين كورن وحي إيهد إسلا يخشد حافظ كوك كولا وحالو وقبتي أفرنين أو ميت كميدا سدح كميدا أي بحستي ميت كي كلان نولوش لو وقبتي وهبين كلابات وحريرة مركا nolosha lagu qabanayo tuugo dadka dhibaateeyneeso waliba dad shacab ay qabanayaan degmada yaaqshid qayb kamida marka waxa la dhigi karaa in amaanka ka qayb qaadanayaan bulshada ku nool degmada oo isku xiran hadii arkaan tuugne iyaguna isgarabsiinaya nolosha ku qabanaya degmooyinka kale waa inay ku daydaan shacabka degmada shacabka degan degmadan oo kale ragga noocan oo kale marka waxay tusaale u noqon karaan marka saan loo qabto ragga kale ee iyaguna dhac geysto ee ku dhaqan gobolka Banaadir booliska degmada Yaaqshid ayay ku wareejiyeen shacabkii marka hore jag bounty ama bar control oo ku taalo aymiska ciidan jooga ayaa lagu wareejiyay dabadeed waxaa loo sii qaaday xarunta saliga degmada Yaaqshid oo ay xalay ku jireen ilaa haddana baaris ay ku socoto mootadooda iyagana nolosha ayaa lagu hayaa dhamaantoodba tani waxay noqonaysaa marka fariin mudan in bulshada lala wadaago hadii tuugada sidaa loola dagaalamane waxaa yaraan doonto tuug mobile dhaco dumarkii caruurtana dhibaateeyo muqaalka marka la wadaag saaxiibadaada kale hadii halkan aad soo gaartay maadsanid.